waxaan ku suganahay qubuuraha school bluesiya ee magaalada muqdisho dawladda federaalka soomaali waxay sheegtay in halkan loo bedeli doono xarun ciidan oo lagu talagalay ciidamada badda iyo sidoo kale ilaalada xeebaha masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda federaalka soomaaliya iyo culimaadiin ayaa halkan yimid culimaadiinki halkan yimid waxa ay sheegeen in maadaama dhulkan uu yahay dhul dan guud ah isla markaana dawladdu ay soo ugu talagalin in qubuuro laga dhigo dadku iyaguna duruufo jira awgeed ay meedadkooda ugu aasteen ay tahay in laga saaro meedadka halkan lagu aasay diiniyanna aysan jirin wax ku jaban loogana baahan yahay in dawladda federaalka soomaaliya dhulkeeda ay la wareegto isla markaana dadka ay ugu adeegto marka inahaas ayaan soo jeedinaynaa in dhulkan uu yahay maaragtay dhul caama oo uusan waqaf ahayn xabaalana aan lagu talagelin isticmaalka la isticmaalana duruufaha keenaya wax saxa oo lagu soo jiri karo ama maaragtay lagu muteysan karo ma ay aha marka dadka dee ku aasanna in la iska kaashado sidii loo xurmeyn lahaa oo meel munaasiba loo geyn lahaa meeshaan danta ka weyn arrinkaas oo loo isticmaalayo in loo diyaariyo baan soo jeedinaynaa ilaahay dhammaanteen kuwii isku kaashada khayrka allaha naga dhigo culimada markii ay garanaysaa afkaar isdhaafsatay oo arrinkaa ay falanqaysay waxaa soo baxday maadaama halkan markii horeba dadku baahi ay keentay dawladduna ma garanaysaa ay u waqfin in ma garanaysaa dadka lagu aaso waxaa ma garanaysaa dadaal iyo ma garanaysaa isweydiin fara badan bacdigeed soo baxday in shacabka soomaaliyeed aan ugu baaqno in dhulkaasi ay baneeyaan oo ma garanaysaa meydka xurmada leh ay ka saaraan meel u xurmo wanaagsan uu ku ma garanaysaa nabadgelayana ay geeyaan waxa waaye dhulkan hadda maanta aan taagannahay sida la ogyahay waa dhul dan caama loogu talagalay asalkiisa oo dawladdu ay mas-uuliyaddiisa leedahay yani inay iyadu ay dalka dadka ugu adeegto dadka ku jira ee walaalaheena aakhira aaday oo nala dhashay oo in badan oo kamid a aan garanayno oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dowle iyo culamo iyo aqoonyahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira dhammaan mujtamac qaybihiisa xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelyo xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay oo maadaama meel mar walba gacanta dawladda ku jirta ay ahayd lagu aasay laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma ahan musimaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diri yabo oo isna halkan ka hadlay waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaariyeen goobihii lagu aasi lahaa meedadka halkan laga saari doono waxaana uu sheegay in hawshan loo baahan yahay in lagu soo gebagabeeyo muddo 10 maalmood ah dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayn annagaana meel geynayna hadduu ilaahay yidhaahdo aan ugu talagalay eheladooduna ay og tahay oo ay ogaa doonaan meeshaan geynayna hadduu ilaahay yidhaahdo iyo dhulkan ku duugayn qodobka labaad muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo loo soo diyaar garoobo dadka raba inay maaragtay meydka la baxaanna muddadaas 10 beriyaha ay haystaan taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay fududeyn doonaan in dadka halkan si fudud ay kagala baxaan meydadka halkan kaga aasan culimadeenna ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid maaragtay baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ka ciidan buluus ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosayska ay soo maraan loogu talagalay kolley guddi baa la magacaabi doonaa guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii allaydmo si dhow ay u wada shaqayn doonaan waana u fududayn doonaa haddii allaydmo brosayska la bixitaanka ciddii aan la bixi karinna say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka ayagana brosayskaas unbay soo mari doonaan haddii allayd marka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya oo isna gabagabadii hadlay waxa uu sheegay in halkan laga dhisi doono xarun ciidan isla markaana loogu talagalay ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha
إن ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhiga gaar ahaan ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin taasoo xaruun u noqon doonto qarankan loogu adeegi doono baahida dalka oo u qaba darteedana codsigan loo sameeyay waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sida u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu qusayo Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle مقدشو